Orodot bulkiat Burta durwagio Karinta kasido Bulki wadaga iftimo Ahyar ay kunulid Bela haga dahgado Ahyar badu sitegi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت لي الناس في الدوي ريح وان كلام مغني وشو شو ندلو نخش ولا طي وحنا نخش ولا طي غيرتي لبعض ما هو حكيت لي أحدا وكل جرتي بعن بعن كتري وعن بنحني مركان ديجي ستون أكيد مركا أنتي بعن ربع إنا كاملو عاوة ما هو صو قلي بحكي لي ما أنت صم صو قلي عاوة السلام عليكم ورحمة الله سيتين وتحال الدين كور ربع ريح وان كلام مغني ما حبيه مالدي نحال الدين أوكي صو معها أنا قلنا بيها مسؤول بعنسك إن شاء الله غيبتي اللي بعد غيبتي سد عاد غيبتي أفراد ويدي ما تهاي وأنا دي الصورة هدي اللي هي كرها النقطة السلسلة دي مركع عاو أنت أنا دي دم استرايا سود ولا إن شاء الله تعالى مركع لايك تشارك يعني إحنا نجح المامنا حقينا واي وشو شندلي ومركع الإدلة هبي مناسن هبي مناسة مركع وبالله ويا مركع عكس وتجي أدي سيمو دوقتي إن الماضي مشي أنت جي ما قاعد حتى يمشي جي وحاله كويت ما تجي مركع marka meesha tagay kadib wadadii aan ka soo fogaaday waxay meesha muddo ii jirto ah waxaan sameeyay marka dambaal baan u diyaariyay dhaxyar xageedi aada oo farriina dambaalkii baan qoray waxaan ku diyaariyay dambaalkii asaga ahaa oo aan u dirayo dhaxyar meel shoobka ama toobiya ah inuu ka dhaco halkaas u diyaariyay dambaalkii aan qoray marka dambaal iyo wanaagsani orodod bulkii aad Urta durwagio karinta kasido Mulki wadaga iftimo Ahyar ay kunulid Bela haga dahgado Ahyar badu sitegi Anta horeya salaniyo Tumkasha i hasusi Tabadid wahaadihi Allah ya da ba da da mare Yuka ad kuno shahay Intu bufiyo daka Rumi ka gadi gaye Anna ya da ya hay go Yumar kale ka dar maray Nafti adi da mo Sidan ka ga da ba da ay Iyu so do ba go ودي رأيي هذا الدمبار كله آه إن أنا فصح سوق هذا المرة إيمان ربه إن أنا إيمان ربه أنا وش يقال كاسة وحنكو إيري هذا الدمبار كي دمبار رون تاكو يديو أدين لاس دحدودان رحيا ري كنولو تولا دان وردان صدا سيد دقا دقيلو فصح باي يردوري Dahyari palsi samir Sidang kala Tawadahay Ibu sotuwa Tawadah syadu nakay Tasan hadana udirey Si ay u ugatu inan imanay O ay udarento Niki wa sosa da amal bhajira kofka Asugo Hama farin iski gini lamar Wain uskor tu Waga sana di telefonon asli Wahan bijiri Marka Tasan direy Si ay u ugatu inan wa sosa da Niki wa sosa da Ay utiradu hata ana inkastoo iyada wax markaas ay ciisaba ay ihaynin aanay dadna iga lahayn ma shay bay marnaashay isku mid ay u tahay hawsha saasan saasan iska hormari maanta dambaa marka aan fasax helay waxaan idinmay oo aan wa tagaya oo u sheegay dadka u sheegay waxa qoray oo aan wa tagaya waa baxaya hadii halkaas ay dhahiranaada meesha ku noolay marka dadna way u raaceen dadka asal noolay qaar waxay leeyeen oo qoftan ku soo jawaabila ma baad iska deesid waxa waqtiga taas iska galoobaneysa faraba ma iska qaad mayo waxaan ku yiri waye rukti saacan lagu dirxay waa ka soo qusanaya qortaan waa u tagaya life baan u tagaya hadda
dambalan ila ifriin way leef wax u tagaa saxu soo qosta bal waa soo samray daftan soo samraysiinaya nafti laakin sikir kuma sabri kartay way hay baad dhacday maanta habeenki damban isku yeeray aan ku iri anigu waa tagaayo way dadar daarmaya marka markaas waxaan idhi marka ay qoladan ka tagay marka aan dar daarmaya dhaxay waxaan u diraya ma ani waan socdaaliye sokeyo dhamaantiin salaamatihiino soo noqod wanaagsani addise baana sii mari si salaami gacalki si salaami gacalki si soconna maaye dhulkay si manku noole sajil baaba gaarie addista ma aha addis sababa ma aha waa addisori alla waa tuula magaceeda marka addisori iyo addis sabab waa same addisan usoo gaabiyo marka dadka inta badan addis day maqlaan waxay muudayaan addis sababa inay tahay addis sababa ma aha marka waa addisori addisori waa meesha aan sii marayo dadka loo ehelkaa sii degan habeenka inaan sii baryaan rabaa dadkii aan sii macasalaamiyo subaxda aan kasii baxo marka kadib aan u shawsado meeshii ay dhexda ku nooleen halkaas aan qaato shawsigeyga halkaa aado ayaan rabaa marka addista waa addisori moy addis sababa ma aha yaan loo fahmin addis sababa inay tahay waa addisori tuulada magaceeda marka markaasaan imaaday meeshii baan habeenkii iska joogay maalintii dambena loo joogay dhehen waa u joogay waxaa howla kale yar jiray maalintii dambena cindi baan u joogay addisti baan joogay habeenkii dambaan baryay galabtii dambaan ka caraabay marka markaan ka caraabay waxaan u shawsaday meeshii dhexyar ku noolay tuuladii saasaan ku tegay dhexyar intaas marka waad haysataan intan kale markaan u tegay oon tuuladii tegay inta kale waa haysataan marka caawa intaas yar baan rabay inaan kaamilo oo ka maqneed dhexda intaasaan dab caawa aan rabay markaan dhegaystay warkaygii aan arkay inaan qaybahaas ka tegay qaybahaasaan idiin buuxinaya caawa au arkina si kale inaan wixii ku soo celinayo ma aha laakiin inta idinka maqneed ereyada hadda aan sheego idinka maqnaa intaas waay caawa intaan u imaaday oo aan usoo fariistay inaan wax caawa barnaamij ka hadloon duuba ma rabin laakiin intaasaan ku talagalay inaan buuxiyo caawa waad mahadsantiin idinkana anigana waa idiin maqanahay silsiladii weli ma dhammaanin laba qaybo dhan baa hartay insha allahu tacala ana idin soo xiriirin doona waa shubow shandili oo idinle habeenkaa idiin wacnaado leeg iyo sheer iyona ha naga hilmaamina sidaa awgeed habeen wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.